calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis ah qodob xasaasi ah noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barnaamijyo aad u culus oo gelgelin magaalada muqdisho kadib gudoomiyihii caanka ahaa ee lagu dilay magaalada muqdisho yaa dilay gudoomiyihii caanka ahaa ee degmada hodan asigoo 3 saac oo kaliya gudaha magaalada muqdisho ku sugan kadib markii dhaawac uu soo gaaray oo ku maqnay in muddo ah turkiga markii uu soo laabtayne rasaas xoogan oo dal looga qaaday faahfaahin kala duwan ayaa soo baxaya dilkii sadad loo xiray ayaa jira dilkii gudoomiyihii oo noqotay siyaasad aad u culus isla markaasina fadeexad culus ayaa soo baxaysa dadka caraysan dilkii gudoomiyaha degmada hodan oo barnaambax ka dhiga magaalada muqdisho isla markaasina wadooyinka in muddo ay xirtay dadweyne caraysan ayaa maanta barnaambax ka dhigay magaalada muqdisho iyagoo dalbanaya in cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii gudoomiyaha degmada hodan dadkan oo is-abaabulay ayaa xiray isgoyska tarabuunka waxayna waddadaasi ku gubeen taayaro waaweyn iyagoo dhagaxaan ku tuurayay gaadiidka iyo goobaha ganacsiga waxayna madaxda dowladda soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno sharcigana lala diigsado dadkii ka dambeeyey dilkii cabdixakiin cabdiraxmaan ciise dhagajuun allah u naxariiste gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa sheegay inuu gudoomiyihii degmada hodan oo ku dhintay israsaasayn ka dhacday inta u dhexaysa isgoyska aadan cadde iyo howlwadaag ee magaalada muqdisho hadalkaasi ka soo yeeray ayaa si weyn looga argagaxay isla markaasina dad badan ayaa sheegay dadkii dilay ayuu qarinayaa ayaa la leeyahay cumar finish dilka gudoomiyaha ayaa waxaa la leeyahay in loo qorsheeyey isla markaasina markii uu soo gaaray meesha jagboontiga ciidamo ayaa rasaas hubiyey gudoomiyaha degmada hodan oo muqdisho lagu dilay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa dhinaca kale ka soo baxaya allaha u naxariistee gudoomiyihii degmada hodan cabdixakiin dhagajuun ayaa xalay lagu dilay agagaarka isgoyska howlwadaag ee magaalada muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay iyo warbaahinta qaar ay soo tabisay cabdixakiin dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska sida xogta qaar ay sheegayso cabdixakiin dhagajuun ayaa arbacadii daraad ahee dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo ku sugnaa dalka turkiga halkaasi oo lagu daaweynayay kadib uu ku dhaawacmay qarax 12 November ka dhacay waddada 1 iyo 20 October ee muqdisho qaraxaas oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday gudoomiyaha waxaana ku dhintay 2 ka mid ahay askarta ilaaladiisa u ahayd iyada oo gudoomiyahana uu ku dhaawacmay cabdixakiin dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saacadood inta aan la dilin waxa uu bartiisa facebooka soo dhigay qoraal allaha u naxariistee waxa uu yidhi alle ayaa mahad iska leh intaa kadib waxaan maanta ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka turkiga alle mahadii xaaladayda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay waxa uu yidhi intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay waxaana shir gudoominayay shirka isbuuclaha ee degmooyinka hodan iyo howlwadaagkaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo argagixisada mar kasta waxa ay isku dayaan in bulshada soomaaliyeed ay ka niyad jibiyaan dowladnimadooda laakiin waxaan leenahay idinma suuro gelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin idinka ayaana dhibka ku dambayn doona insha allah ayuu yidhi waxaan naga go'an inta nafta aynagu jirto in aan u adeegno bulshadeena qiimaha badan intaasi markii uu soo qoray 3 saac ayaa ka soo wareegatay gaarigiisa markii uu soo istaagay isgoyska ayaa waxaa la yidhi xabad ayaa lagu bilaabay kadib rasaastaas ayuu ku dhintay allah u naxariistee geesta kale weli waxaan ku jirnaa dilkii gudoomiyihii caanka ahaa ee degmada hodan sidee ayuu u dhacay dilkii gudoomiyaha dhagajuun iyaase loo xiray dilkaasi sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka soomaaliya gudoomiyihii degmada hodan allaha u naxariistee cabdixakiim cabdiraxmaan ciise dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay ilaaladiisa iyo ciidamo ay wateen taliyayaasha saldhigyada booliiska ee degmooyinka waaberi iyo howlwadaag ee magaalada muqdisho wararka qaar ayaa sheegay in halkaasi loogu diyaariyey ciidanka markii uu halkaasi soo gaarinay dukum daakum looga dhigay rasaas gudoomiyaha dhintay iyo saraakiisha booliiska ayaa dilka ka hor waxaa la sheegayaa inay dhex mareen muran la xidhiira howlgal ka dhan ahay qaadka oo ay saraakiishu sheegeen in ay ka samaynayaan degmada hodan ee gobolka banaadir taas oo dhalisay in muranka uu isku beddelo gacanka hadal dhex marta labada dhinac intaasi kadib ciidanka ammaanka gaar ahaan booliiska gobolka banaadir oo goobta gaaray oo meydka gudoomiyaha goobta ka qaaday iyo baaritaan ku sameeyey sida ay wax u dhaceen haddaba yaa loo xiray dilkii gudoomiyaha degmada hodan ciidanka ammaanka soomaaliya ayaa xabsiga dhigay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmada waaberi iyo howlwadaag gaashaanle maxamed cabdiqaadir mooshin iyo gaashaanle shucayb cabdi maxamuud oo ah taliyaha
بوليس كدك مدى هول وداق او سؤالو لغو ويدين ايا حرون تسي اي ديدا اي مقالة دا مقدشو لبدا تليا ايا للحري عيدا مدى لسعودي حلقا اي دعدي شقاقا دا وكل انتي قدوميه دك مدى هدن يقبل كبنادر هبينكي اربعة دا اباريه لبدا حبين مو ايا دقيقة دا وقتك محلقا اي ايا لغو ديلا انتو دحيسا ازقوزك هول وداق ايا ازقوزك جيدك اذن عادي كدب مركي اي اسرساسين احمرتي عيدن كبوليس كي قدوميها سيدا اي حقيجيين سراكيش امانكا ايو ايلك لدوان اردنك امانكا اهي سيكستبها اهاتي مقالة دا مقدشا ايا امانكا فرحا كبها اسلامركاسين وحا صوبادن ايا دات عانكا اي هالكاسي لغو ديلا ايا اسلامركاسين ديل كودا لو قرشيي ديل سياسة ديسان سيكستبها اهاتي حالة دا مقالة دا مقدشا ايا امنكا ادو كعسان اسلامركاسين بنامبا حوغن ايا وحا ديگا ايا دالان يرا ايا دادواوين او كسو هرجيدا ديل كي لو جيستي قدوميها فضلاً دب اداور كيني هوري اي عالان سيدا ميديا شريف حسن شي قادن او شاعكا قادي وحادنا عايا مركز لغارو سيدة فبرايو سيدو كالبارلوان كفدرالك سوماليا ايا ورا قد عنان اهي ادري مدحوين فرماجيس لمركاسين الشيغي ان او كسو جوابو عيالك اللو قادي الى تريا لغو حسوق ايتوبيا مدحويني هوري كوفر قلبيد لبجير نصو نوخدي قدوميا بارلوان كشريف حسن شي قادن ايا كهدلي حالة ددالك ايا دورو شوين كاللغو مرنسين يها isagoo ka qayb galay kulan su'aalo lagu waydiinayay waxa uu soo jeediyay in madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka madax goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ay ka wada haajoodaan qaabka ay u dhacayso doorashada iyo in laga gudbo caqabadaha taagan shariifka ayaa sheegay in waqti ahaan laga durqi karo muddo xilalka dawladda oo ku siman 8 Febraayo 2022 waa marka lagu heshiiyo sida wax loo wado diyaar garowga iyo qorsheynta hawsha lagu wajahayo doorashooyinka ka hor muddo xilalka madaxtooyada waxa uu kaddigay in muddaxilaadka madaxtooyada uu dhamaado iyada oo la isku hor fadhin sida la isu diidan yahay oo aan heshiiska lagu ahayn hab maamulka doorashada qorsheynta iyo dhammaystirka nidaamka geedi socodka kala guurka madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha iyo maamulada in la wada fadhiisto oo lagu go'aan gaaro ka hor 8 Febraayo balse dhibaatadu waxa ay imaanaysaa in waqtigaasi la gaaro iyada oo aan heshiis lagu ahayn waqti waa lagu dari karaa waxa ka horreeya in heshiis lagu yahay balse madaxweynaha waxa uu xilka uga egtahay 8 Febraayo 2022 sidaas waxa yiri Shariif Xasan Sheekh Qaadan isla markaasina dadka dhan waa ay siin mayaan hadii arintaasi ay dhacdana cid amar qaadanaysa ah ma jirto gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah musharax xilka madaxtinimadu taagan ayaa ka digay in dalka dhibaato loo horseedo iyada oo la heli karo xal wanaagsan oo isla ogol ahay wax wada qabsi lagu wajahi karo sida uu hadalka u dhigay muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku siman 8 Febraayo 2022 waxaa ka dhiman in ka yar 18 cisho oo keliya mana saldhigna doorashada oo waqtiga loo qorsheeyay ahayd 2022 in la bilaabo laga soo dib dhacay iyadoo weli aan xal laga gaarin midowga musharaxiinta ayaa dhawaan sheegay inay lagama maarmaan tahay in ka hor 8 Febraayo lagu heshiiyo doorasho ka dhacaysa Soomaaliya balse waxaa muuqata in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iska dhaga tirayo baaqyada ugu imaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland dhinaca kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Farmaajo u gudbiyay waraaqad xasaasi ah oo la xiriirta ciidamada la geeyay Eritrea isla markaasina si dhaqsi ah loogu yiri waa inaad ka soo jawaabtaa guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraaqad xasaasi ah ku saabsan ciidamadii tababarka loo geeyay dalka Eritrea waxay u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilli ay hadalheyn badan ka dhalatay dalka guddigaani ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu cadeeyo ciidamada tababarka loo geeyay dalkaas Eritrea iyo xilliga ay soo laabanayaan dalka maadaama eheladii dhalinyaradaasi ay muujinayaan walaac ku aadan xaaladooda caafimaad guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ka hor joogitaanka hay'adaha dowladda dixgelinta cabashooyinka ka soo yeeray waalidiin caruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea waxaan ka codsanaynaa Farmaajo inaad noo caddeyso ciidamada halka tababarka u jirta tiradooda guud inta ay tahay iyo goorta ay ku soo noqonayaan dalkooda hooyo ayaa lagu yiri waraaqad uu guddiga u diray Farmaajo sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka guddiga inay soo gaartay cabashada waalidiinta dhalinyarada loo qaaday Eritrea iyo hadalhaynta la xiriira inay ku dhintaan dagaalkii qaraara ee
كدا عي قبل كتي كريج يجا أو جان سين يا عيد مدى الدولة الفدرالكا إدل كاسي وحي كدا بين مدى حوينها إن السيدة قد نقصها بدن كجواب عبشد والدين تا إسجا أو عدين يا هلك أي كسوجيهين أسكر تاسي وقت حاضر كان إسلام ركاسنا أو لحرير يا والدين تودا أو كور ورسن حال دودا وحا كعود سنينا إناد عديسيد حالك أي كسوغن يهين دالين يرداسيد تاببرك لو قادي لان حريري سوالدين تودا وقودن بينتي وحاو قوديغا كدال بادي مدحوين فرماجو إن سيدك ديغ أي قودي لو سارو حقي جنتان نلوشا أسكار تاسي كواسي أو كاكوبان حبنها الدولة فدرالك يقولها شعبك سي أي أغا كينان حقي قد نب أي أول حريرتا هادال هين تتاغن waxaan kale oo ka codsanaynaa in si degdeg ah loogu diro gudiga dawladda iyo golaha shacabka ka kooban oo soo xaqiijiyo nolosha iyo geerida intaba annaga oo ku kalsoon inaan nala wadaagi doonto cadeymo ay ku qancaan waalidiinta iyo umada Soomaaliyeed naga gudoon salaan xushmad leh ayaa ku qorneyd waraaqada ay direen ku digani dalabka gudigaani ayaa iimaanaya xilli ay sare u kacday tuhunka laga qabo in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loo geeyay Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigray isla markaasina ay ku geeriyoodeen badankooda marka laga reebo tiro yar oo dhaawac ah hadii uu madaxweyne farmaajo arintani ka soo jawaabi waayo isla markaasina xilligiisa uu dhaco waxa uu noqonayaa madaxweyne dambiilaha isla markaasina xataa hadii uu Mareykanka ku laabto madaxweynaha dambe ee ima doono dambi ayuu ku soo ogayaa asigoo jeebaysan ayaana dalka lagu soo celinaya inta aysan intaasi dhacin waxa u fudud inuu cadeyn horkeeno waalidiinta isla markaasina ugu yaraan oo telefishinka soo istaago calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad magu cusub tahay maasanid.